waxaan bilownay 9kii bisha ayaan shaqadaan bilownay, ilaa 9kii bisha waxaan wadnay raashinbaydin, waxaana ka bilownay gobolka hamudug degmada galdobob ilaa degmada jifiiban. Soonahaas baan maray annagoo u wadnay raashin qaybin iyo ukuurgal xaaladda hadda wax marayaan. Marka halkaas baan wax la maray. Marka ayaamahan ilaa maalintaas ilaa xalay waa wadnay hawsha hadafshiro. Waayahay, markay qoysas intee le-eg ma qiyaasi kartaa dadka aad wax gaarsiiseen ama deeq aad siiseen oo hay-adda hore ay guddoonsiisay? Wallaahi qoysaskuma yaraa, dadku waa laga faa'idaystay, si fiican baa looga faa'idaystay, sababtoo ah dadka qaybna waxaa la siinayey, meelaha qaybtood biyo ayaa laga bixinayey, meelaha qaybtoodna raashin, raashin bayna mucdanku u badnaayeen, raashinka sida qaalibka ah raashin buu ahaa. Marka qoysas fara badan baa ka faa'idaystay, abshiro, aad baa loo kala faa'idaystay. Waayahay, waxaad ka soo bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, Sanaag, waxaad u gudubteen dhinaca Mudug, hay-adda hore waxaad sheegteen fadhigeedu inuu yahay Maraykanka, waxaad moodaa inay kusoo ka mid tahay hay-adaha kusoo biiray intii abaartu ay jirtay gurmadkan, bal faahfaahin naga sii hay-adda haro iyo qaabka ay u aasaasmatay. Hay-addan haro fadhigeedu waa Maraykan, waxaana iska leh dadka madaxweynaha Soomaaliyeed oo Maraykan degan, iyada ayaa tabarucaadka ururiya, walaalahooda Soomaaliyeed waxay ururshaa, waxay ka shaqeeyaan lacagtaas marba duruufta timaada, caafimaadka ka shaqeeyaan, biyaha ka shaqeeyaan, masaakiinta iyo fuqarada ay ka shaqeeyaan, dhammaan waxa hay-adi ka shaqeyso oo samafalah ama degdeg emergency ha ahaato ama wax iska caadi ha ahaato ay ka shaqeeyaan, agoomaha way ka shaqeeyaan, isbaaraadka iyo halbaanaadka ka shaqeeyaan, markayyoyinka iyo meelahaas dhan bay ka shaqeeyaan, cid gaaran male guud ahaan Soomaaliya dhan bay ka shaqeeyaan, meel aysan Soomaaliya waa gartay. Markay deeqdani waxay ka timaadaa dadka Soomaaliyeed, ma ahan mid ka timaada dowladaha caalamka ama ururada caalamiga ah, baad leedahay macali Yasiin? Abshir, waxa weeye walaal saa u fahamtay weeye allah ku sharfo, dadkan waxaan la bixinayaa maaha wax dad kale ay keeneen, waa Soomaali, dadka Soomaaliyeed ayaa wixii helayeen iyo shaqadooda iyo biinkooda iyo dhacaankooda ay ka jareen ayay ku bixinayeen masaajidaha laga tabarucaa, meelaha la isugu yimaada laga tabarucaa, lagu urursha lacagaha. Marka waa deeq dad Soomaaliyeed ay soo ururiyeen hay-ad kale aysan ahayn.